run ahaantii waxay noo tahay farxad iyo bogaadin weyn inaynu daah furno musawaca hagaha maraakiibta isaga goosheysa dunida daafigeeda khaasatan kusoo hiranaysa dekedeena marka ay ama dabeylo dhacaan ama mawjadaha baddu ay qaataan doonyaha iyo maraakiibta kaleba inay kusoo hirtaan dekeda si ay ugu soo xidhaan oo uu hago oo uu tilmaamo sidaa laga sheekeeyey waxa uu taariikh dheer ayuu leeyahay oo ku siman 100 sannadood inaynu maanta dib u daah furno oo teknolojiga kale ee casriga ah iyadoo la isticmaalayo haddana muhiim yahay isticmaalkiisu oo lagu soo hirto oo uu noqdo iftiin ifaayo oo kala hagaya howlihii maraakiibta ee ay wasaaradda iyo dowladduba ku hawlanayd waxa weeye tallaabo hore aanu qaadnay oo dhinaca horumarka dekedaheenna qayb weyn ka ah khaasatan degeda magaalada xamar waan ugu hambalyeynayaa wasiirka iyo howlwadeenada wasaaradda iyo ciidamada baddaba dowladnimada dibudhiskeedu waa taa maalinba wax uun aynu ugu soo kordhayaan taariikhdii aan lahayn dib aynu usoo ceshanayno dowladnimadii dib u kabayno waxyaabihii imkaaniyaadka ahaa ee dowladnimada kabaya dhinacyadeeda kala duwan maalinba mid aynu dib u daah furayno haddaynu halkaa kaga sii wadno horumar waa gaari karnaa dalkeeniina dib waa u yeeleeli karnaa waan kugu hambalyeynaya wasiir wasiirka kalluumeysiga iyo wasiirka degedaha dhammaantiinba hawsha wanaagsan ee aad gacanta ku haysaan oo wadaan waxaan leeyahay si rasmi ah ayuu inoogu furan yahay musawaca si loogu soo hirto waa mahadsantihiin.